waxaan u malaynayaa jaajimow 1900 iyo 30 magacyadii odayaashii soomaaliyeed ama raggii soomaaliyeed kii haddaan kaabo waxa weeye waa dudaaye waa cunaaye waa karaaye waa sugaaye waa nin niile rooraaye qasahaye qoslahaye bootoole raamoole barqaseexe garbukaanle juuq laawe cabdijeeri faarax salool aadan soo bari bulbul raamoole waa magacyadii raggii hore jaajuma waxaan kaa codsanayaa magacyada raggan dambe maxaad iyaga ka haysaa dhallinyaradan dambe aduu 70-meeyadii meelahaasi ka dambeeyey 70-kii wixii ka dambeeyey magacyada ragga waxaa ka mid ahaa jiimbalo john dhegay biil muuse faarax cabdi boob axmed dhiiga cali carter sarayam ina faatahrowsi lee andi qaasin yu james alow ugaas yare iyo bahaloos waa taa iyo bahaloos raggii buu kuwaas ahaa balse soddomeeyadii dumarka maxaad ka haysaa xaggooda soddomeeyadii dumarka xaggooda haddaan kuu dhaho kuu sheego waxaa ka mid ahaa codbiyo sara qaali rogon saxarla wiiqa kahayuuban deggan waala diidankeena qamar dayacan daruure suran ceebla saawira makaysla weyn luulma sugato hufan booda samsam dejiya abyanka dara shamis tuula waris bataaca hiba daallan haweeye carabdheer basri cirweyn saynab hunguri iyo afmadiila gabdhaha dambe maxaad odhan lahayd adigoo hadda jaajimo waa intii hadda 70-kii ka dambeysay gabdhaha dambe waa gabdhihii dambe oo waa xiirayaasha soomaa waxaa ka mid ahaa magacyadooda waa jinjaros rodowan istarbuuqa marios milana nuura albatoosan nijmo laysi samra biel nasra qalbi hanitiyote sahra fimidol smaanis nella casha kariina fadaxa fatuux faadumo asbaro sacdiya sharoobo xaawo salooto safiya luuse suleeqa bruuko kifaaya wiiqa khadija agaron safniyuyeer cali makritko yasmin ganto maryan sharooto ruqya baasarac indha deero iyo hunguriyos